xisaabtameen kuma dhahay intaan noolahay intaan noolahay hadalkayga horta intan in ka dambeeyo mar kale lama maqlaay ma garat abaabula hadalkayga wallaahi mar kale mala maqlaay kuu sheegaya abaabula waa kuu sheegaya mar kale lama maqlaay hadalkayga ramadaanaa soo dhow hataa ramadaanka haddii laga buuxo aan noolnahay hadalkayga lama maqlaay waxa guri iyaal beerraab waa waxa guri iyaal beerraab waa waxa guriga joogan dadaa ogahay waa wallaahi beerraab kasaa kaaga shaqaysana markaa xamar amaatid dhiladu ku dhasho was raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawade meel walbo aad joogtaan soo dhawaada ayaan ileenahay halkan naga daawanaysa balbalaarka ofishiyaal ayaad naga daawanaysaa anigoo faraxsan anigoo qoslaayo anigoo dhammaan asxaabteeda dhammaantiin anigoo ogtihiin doodana ma jecli hadalka badanna ma jecli isqaadqaad badan iyo kibir badanna ma jecli halkan waxaan soo fadhiistay daabode galabtan waxaan usoo fadhiistay arin oo mucjise ah mucjise xaggay kama ahee daday mucjise la tahay marka inaan ka hadal taleefona ku mashquul waayo qof afriin ii soo dirooyo inaan ii soo dorqo waay yacni ii kaamirda wada sheekeysana waa markaa ma garateen okay daawada meel walbo aad joogtaan horta hore waa mahadsantihiin soomaali maxamed inta igu xiran inta i daawanayso horta soomaalideena muranka ma jeclo hadalka badanna ma jeclo isqabqabsiga badanna ma jeclo dad baa ku moodo in ay kaa haayaan hadda social media baryahan waxaa soo korortay dad sirar ugu xun laga haayo alxamdulilah ilaaha ku shukrinaa ilaaha ku mahadcelinaa aniga maanta anigoo qaawan ramadaanaa soo dhow inaan hadalka badan soo afjaro iyo buuqa badan soo afjaraa rabaa anigoo maanta qaawan anigoo maanta si xun u qaawan anigoo si xun gurigeyga ugu dhex dhaqmaayo maanta qof bini aadan oo iga haayo ma laha haddaa iga haysadna social media soo dhig see ku dhahay see ku dhahay abaabula mii maqloysaa anigoo qaawan anigoo si xun ah anigoo si kale ah anigoo ninkeyga si kale la dhaqmaayo war waxay ahaataa wax qof gurigiisa ka dhex dhici karo maanta qof tasaafar ka hayso ma dhihi karin because hal ilaaha meel islama galaanaa lah qofkii laqda u wato ilaaha le meel misla galaa konton dooraa lasoo siiyey fartuun oo shiishad cabeysa iisoo duwaal lahay ilaaha amarkiis sheekadii saas ma u noqonin tv ay igu cusbaa maalintaas leen soo dhigtay maba ii yaalin mobeelkana haystay internetkiian ku xirtay internetki dhexdiisan dhalada dhexdeedka dhex daawanaa wixii internet mobeelkan ka arkaan dhalada ka daawanaa intaa internetkii ku xirtay qolka waa kasoo bixi waaya maalintaas marka waad maqlaysaa muuqaalkan waad daawanaysaa ey af xun diyuus af xun wax walbo aan ku dhaho xanaaqaa keene xanaaqin aabu macaya markaaga waa gigso marka waxaa jirto lacag 500 oo youtubekeyga maalintii warqadaha la kala saxiixanay documentariga ee ku qorneyd in 500 oo deyn uu dhiibo 500 dollar ninkii inuu dhiibo uu diido horta wuxuu iisoo qor qosolka hakahaka aniga uma baahna abu macaan muuqaalka waad daawanaysaa uma baahna lacagtaas gurigeyga hadda horteeda waxa yaalo waa tv inta waxa yaalo waa finjeer qolka waxa ii yaalo waa jiif kan waa miis xafiiseed kan waa kursiga keligiisa 200 dollar la gadaa adi aakhir 700 dollar ku soo heli cuseebkiisa 200 waa kursigan macalimiiskan waa garataa umaleyna gurigii shalay a igu ogeed digniin waa tan muuqaalkii aan kuugu dambeeyey aan kuu soo duuwaa inkastoo ramadaan la galaayo gurigii a igu ogeed maalintaad youtube-ka aad qaadanaysay gurigii aad igu ogeedoo 200 dollar aan ku degnaay iyo korontadii iyo biyaha laiga sii rabay yaa ilaa iyo hadda waan deganahay lacagta waan iska bixinayaa waan isku kalsoonahay nafteedana waan ku kalsoonahay saan ayaan u qurux badnaaday dad alaalka iga muuqdo gibsaar qurux badan ayaan wataa taleefon qurux badan ayaan wataa makrofon qurux badan ayaan wax ku duwayaa kaamiradeeda waa heer sare 18D aabo macaan hawadaas ayaan biyo ka cabayaa adigana aakhirkaaga hog iyo waxaa lalaha jira adduunka inaad nimco aad ka heshid aad maanta dhahdid waxaasaan ku farxay alxamdulilah waxaasaan helay alxamdulilah ma dhahaysid adduunka waxaan kuu ogahay seegseeg inuu ilaahay kugu rid ana ma seegseegooy inaan haddaay hore aan hursanay maxaa ka sifiiri haddaay hore guri walba aan dego huf
ولا يقولون لعكت إيجاركي صادر لعكت إيجاركي لنا لسكها استا إلا بيش تبانكت بيش تبانكت قولي هو يدي ما إلا يا إيسو غاي كقول قولي غالي دا يقول قولي العق ما دي ويسد حتى بيش شنتت ما منتي إيجارت لعكت إيجاركو كورنتي إبيا هو أبو رب سيسو يا قولي بيش أنت دبا إيتها أنت دغنها نحريسة أنك دغنها قلبي فيونانا أنك دغنها guriga aan ku xamdiyo aan ku nimciyo waxba iga maqano guriga maalinta soo dagay qeyr ay dambalmay ilbaabo badan waa ii furmeen ninkii aad dhahaysay waa ku soo dirdiraa Cusmaan Abuukar Muqtar Cusmaan Dheeman maasha Allah ninkeyga waa ku faraxsanahay wax walba uu yahay magarad wax walba uu yahay dhah ninkaas ma shaqeysto waa fortuna wax walba bixiso labadeena gara waa isiina waa iskaashana labadeena wax walba isla qabnaa in naagtiisa nahnay alxamdulillaah nolosheena waa ku faraxsanahay nolosheena horumar badan aan gaarsiinay aabo macaan $500 digniintu ugu dambeysay waa ila bari waa isniin inay isniin mis talaado ramadaan waa dadna isniin ay soo magdan talaado ad isniin mis isniin talaado ramadaan waa $500 aabo macaan ilaaha meel gaaban iga siina hadaba ilaahay meel khair qabo iga sii wax badan magarad gadaashaad inta saa soo gashay magarad $500 meelaha kaaga banaan iyo booska ka banaan magarad ku cucubo magarad alxamdulillaah ilaahay subxaanahu wa ta'aala dirtiisa ani maanta kugu day waa ku sabraa ilaa waxaan kuu sheegaa haddaan noolahay digniin waa tan waanu cagjugleen waa tan haddaan noolahay haddaad soomaaliya isku timaadid haddaad soomaaliya isku timaadid saddexda aan dhalay inta hadda aan sii dhali doono ya waa ka dhexbaxa raja ka dhiga wallaahi alcaziim raja ka dhiga dhilada ku dhasho was saddexda aan dhalay inta hadda aan dhali doono raja ka dhiga rajo hooyadood waa dhimata furtuun hala dhaho ma garad wallaahi barta aad taagantaha kugu dilaa muuqaalkan daawo si fiican barta aad taagantahay aan kugu dilaa ani diinta islaamka ku dhaartay diinta islaamka allah ayga bixiya haddaa ku dhaafa axmedey muuqaalkan waa daawanaysaa diinta islaamka allah ayga bixiyaan ku dhahay suma wallaahi ayaan ku dhaartay ilaa ragrimadii aa soomaaliya ku imaan laheyd xiniyaashi yeesho guskaasna kugu yaalo dhilada ku dhasho was raxiniyahaas yeesho kahkah qosolkii ay ii soo qortay cidahaaga inay tacsii dhigtaan balan waa ay ooyaan cidahaaga inay tacsii dhigtaan balan waa ay ooyaan anigana korkeyga muuqaalkan waa la daabanooya digniin waa dowladda soomaaliyeedan u diraa korkeyga hadduu waxyar soo gaaro mise garaafo yar aniga i qabsato axmedey cabdigaashaana uu haystaa ninkaas wuxuu joogaa faransiiska dadkiisna waxay degan yihiin cala kamiin dadna afgooya u degan yihiin magarad ninkasaa u haastaa sawirkaagana shaashadan soo saaraa magarad hadday ani giraafo yar i gaarto mise ana hadday wax yar i gaarto warwiilkaaga cabdiraxmaan adeerka aad u tahay ana waxba iigama qaadin waxbana iigama bi'inin hadda gurigu ila joogay hadda gurigu ila joog saldhiga waa beriyaa ka imaanay waxaa ku dacweeyaa gardare eh ilaa ninka wax hantida ka qaatay nin qaan qeyr soo maaha nin wax soo maaha ninkaas ilaa waqtigiisa sugi kartaa leedahay ma garad haddaa wax inaa sameeraw cunugaaga naftada dhaafin lahaa ilaa nolosheyda waxaan ku dhahaa ilmaha aniga aan dhali doono hadda iyo wixii hadda aniga aan dhalay raja hala dhaho habartood way dhimata hala dhaho axmedey ya haddaan nolosha kugu dhaafo haddaa soomaaliya lug soo saartid waa aan nasiib isku leenahay haddaan nasiib isku leenahay waa hooyaday xalaal ay igu dhashay haddaan nasiib isku leenahay waa oo nasiib isku leenahay waa ma garatay oo nasiib aan isku qolna waxa kuu tarto meel ha kuu korto ma garatay $500 waxa kuu tarto meel ha kuu korto hanti ha kuu noqoto ilaa ani adi waa xisaabtami doonaa dad aa dhihi jiray ani adi oo milcaanqira ku xisaabtameyna ma maqli jirno ani adi aanqira kuma xisaabtameyno aakhira kuma xisaabtameyna haddaa noolnahay adduunka ku xisaabtameyna abaabula intan waxaa ma rabi adaa ku raba adaa wax iga qaada dadka idaawanaa waa u sheegaa qof walbo idaawanaa u sheegaa dadow ummada soomaaliyeed qof yurub jiro
وعني محي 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 يقول عين مكسي إن أذرت هذا هاي أسكو قبيلة أنا هنا جريرة أصلاً نحن يقول عين أنا قبيل مجارة إن قبيل أفلق عدي مربي إن أذرت هذا هاي أسكو قبيلة أنا هنا وربقول كي يقدر روح عشان طاب يسين جري أنا واقو قناع سنة وإحنا واقو قب سين جري ما قرأت إن أذرت يا تا أسكو قبيلة أنا هنا مركي أنا عثماني أروسي أو يوتيوب كأني قعدت ورا يوتيوب كي مقال ودوا وصلوا دير جري مركو عثماني أروسي أنا أنكل عندني يوتيوب كي أنا قعدت دوت كوجشنا أقول بشي أقولي وين تدور بقول كنت نسجل دور مركو شقي نكا واسبدله أنا اتصل على كوجليها يوتيوب كي وقسينا إن لعكتي هاد أنت إيسو صار لعكتها يقول هذا إيشاق وين مرك لا بيوتيوب كو بس ويرك بدشتي لك ساسو أول وريك فجيونه وإده هاي ثمالية وانيشها قبلو قبل والبو مقال كان دعوانا إيسو قبل والبو مقال كان دعوانا إيسو نين يوروب جرو مريكا نين هذا يوروبا هذا إنجليز كا هذا هأمني إن أذكر كقول أشتهان نقصو ورا أنا أقان أملهن دت كيس ما كسيني فرعي سما كسيني إن أذكر كذا هاي وح والبو أكو قبنا أنتو إده هاي يوتيوب كين مركا أنت سجال سي أو لعكتي إنه أسيء عناي وإده هاي وفق يوكسف لي سيدا شنت بقول الضار عن كل مركا سيدا أنا كا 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 قصر ما قرتين بلون واي بلون واي أحمدي أحمدي بلون واي أحمدي بلون واي عيالك عصو درسنا وتقولي جاي إيمان عيا أورك هذا بس بس يوشى جايا ما قرت بس بس يوشى جايا أنا واحد قاضي سن ملك مقال كان دولة دنوي داونا إسا شعب كان أنا كركي قدي جرافية رسو جرسيسو هذا إدش عاو أنا قاندنت بلان وهدا عاو أندنت هذا إدش لباب بلاد مقصوع على تلفون كان مقصوع قردون هاي مدد ولا جاركم عليه شرع مركع مقصوع عم حيتي قعدك أكو صدوه قصلا يقصو جوا معنى هان كجن هانوا ما هاي خادي كرتوا هو الم حساب تمينا كم ده انت نولهاي هذا الكي قلت انتني ان كدم بي مركل لما مقلاي ما قرت ابابلا هذا الكي والله مركل لما مقلاي كو شيغو يا بابلا و كو شيغو مركل لما مقلاي هذا الكي رمضان سو دو حتى رمضان كدي لا بخ ان نولاي هذا الكي لما مقلاي وخ غري ايال بيراب وا وخ غري ايال بيراب وا وخ غري جوغان ددا اوغ هاي وا والله بيراب كسا كاغه شقيسنا مركا حمر اماتي دلدو قشروس